sabka gobolkani gabiile xamse maxamed abdi oo maanta si rasmi ah xilki ugu kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada togwa jaale aadan shiine iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaan la soo magacaabay degmada togwa jaale munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay hotel geelle ee degmada togwa jaale waxaana munaasabaddaasi goobjoog ka ahaa saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha maayorka magaalada gabiile saraakiisha ammaanka ee degmada togwa jaale qaal ganacsato iyo dhallinyarada reer wajaale oo mas-uuliyadda loo qaada qof walbo xil qabanaya inuu ku dadaalo waxqabad ayaa muhiim ah oo ahmiyadda saaro xoogaa waxa iska jirta had iyo jeer qofka xilla saaro ee mas-uuliyadda saaro culays badan oo ama hadal dada ama waxqabad badan oo inuu isagu qabto loo baahan yahay baa la soo gudboonaada waxa weeyii labada maanyar maanyarkii hore iyo maanyarka dambe waa kala dowlo way fiican tahay waxaanse ku darayaa dowladdu xagga horay naga egtaa labada reero halka yari xadkay nagu celisaayo saasay noogu magmagcawdaa dadka dowlada lagu xidhaa labada reer meesha may ka bisleen waa laba reero xagga hore laga eegayo kaawo jaale waa sidaa la sheegay isbedelka uu ku badayay oo isbedelkaasoo maalinka ku jirnaa iyo kala wareejintaasi markaa bal wixii ka dambeeyada waynu ka wada socon doonaa laakiin waxa weeyaan kala wareejintani waxay u baahan tahay in loo miidaan dayo marka hore waxaan isweydiinaynaa waayarkii hore madaxa la shiinayay marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub xaashim maxamed cabdi waxaan leenahay isudhow waxaa kale oon iyadana si gaar a usoo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee degmada waxaanan iyadana si sharaf iyo maamuus la isagana usii hambalyeenaynaa gudoomiyahaygii hore aadan muuse cilmi haddaan ku yar noqdo saaxiibkay jeneraalan muuse cilmi shiine waxaan wada shaqaynaynay muddo dheer baanu ka wada shaqaynaynay degmada oo jaale waxqabad la taaban karo oo waddada aad ku raaxaysanayseen ee iminka la soo maray ee lafudhabarta degmada oo jaale wa ayaanu hirgelinay oo waxyaala laysku xasuusan doono wey marka waxaan leenahay malaha naarti maanta gobolka marka la eego naartii baa yarow iyo naarti gudoomiyaasha runtii wuxuu isbeddel baa ka dhacay intaan joogi malaha saddex xafladood baa ka soo qayb galay isbeddeladaasi wuxuunbay muujinayaan horta dee shaqada way muujinayaan meel shaqa ka socoto ta labaad waxaa laga yaabaa in mid kalena ay muujiso meel khilaafka iyo iska qabsigu ku badan yahay oo muuqataa waa suuragal weyn wajaale iyo degmooyinka midna looma baahna inay noqdaan garoomo laysu lahayo garoomo laysku aargoosto ahmiyaddu waxa weeye waa dal ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay halkan aynu joogno meel ka sarraysa inaynu gaadhno waxaad in badan mas-uuliyiin iyo dadweynaba ku yar maranteen in bedelku wajaale ku badan yahay weliba xaggaa laydinkaga keeno horta waxba mid bedeshay imika dowladdu dadkaa ula yimaadeen weliba wajaale waa dhiyo way ka duwan tahayo waa degmooyinka wasaaradda laga bedelay innagana wajaale iyo carabsi iyo dee gobollo dhan baa u dhigmaanba marka waxaynu joognaa meel khayraadku ku badan yahay waxaa uun loo baahan yahay in hoos la isugu tashado dadweyneiyo maamulba la sheegay ujeeddadeeda oo ah inaynu sagootino gudoomiyihii hore degmada wajaale aadan shiile soona dhaweyno una ducayno gudoomiyaha cusub xaashi waxaan leeyahay gudoomiyihii hore aadan runtii waanu kaaga mahadnaqaynaa intii aad joogtay degmada wajaale waxqabadkii muuqday ee aad qabatay ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baraynaa inuu ajri xasanaad kaa siiyo waxa weeyaan qof kasta xafiiska intii ilaahay u qoray buu joogayaa intii ilaahay qorayna wuu qabanayaa waana qori isubiibo maalinba nin baa meesha imanaya wuxuun baanu qabanayaa qof aan wax qabanin ma jiraba waxaana gabagabadii halkaasi hadallada iska daba maray gudoomiyaha cusub ee haatan loosoo magacaabay degmada togwa jaale iyo gudoomiyihii hore waxaana ka mid ahaa hadalladoodii shalay baan kala wareegay walaalkay cabdisuleymaan markaasii horeysa ayaan kala wareegay walaalkay xaashi maanta isuna run ahaantii igala wareegayaa xilka maanta run ahaantii waxay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan ee barti walaalayaal
يدوين الله ومعيهم إن شاء الله بإذن الله الكريم هاوشي يعني دي بلغة هذا حركي دي وقسي ويقولا مركز طرع قرب كينا ياتها ينورا نديه لبطرع داي واحد كبري حين هو قد اسكو مع المعلومات كما بينا تنسوا الموضوع على ماشي الملك سر السكتور لا واحد الغب اللي لا وضع هذا ما قال دوش لكن وحرم الله يعني كيقول دوش قال دوش أنا ما بقول دوش اسمع اسمع ما نقول لنا يا أخي وش على سيف عمل اسمع أنا أنا رونانتي ما ما دام المدة بدأ وش على شوي رونتي ما إن شاء الله إن مرة هذا بصوم غضب إن لكن سيدات هذا في الفرعون أو كله أيها الدمبيان أيها الدمبيان بانقبا هذا أنا كله وحاي سوء لي كله وحويان إن ليلي ماشي كله لا هم ما بيقصونه في تينا صوباني وحاي لا ضحي قفكو هاتو حل صوتونتو حلك لو مدبو حديث قفك حلك لردونتو وعلمي محمد جماع فوقان أبقى حرطة يسترتي فيه إما قال هذا تقوش عليه.